wasiirka arrimaha dibadda jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire oo ku sugan waddanka Jabuuti ayaa maanta la kulmay wasiirka arrimaha dibadda jamhuuriyadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, waxaana kulankaasi labada wasiiriyeeshan ku wehelinayay la taliyaha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee arrimaha ictiraaf raadinta. Sidoo kale waxaa kulankaasi ku wehelinayay safiirka xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland u fadhiya dalka jamhuuriyadda Jabuuti iyo safiirka jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Soomaaliland. Wasiirka arrimaha dibadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda Jabuuti ayaa kulankan ay ku yeesheen wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti, waxay iskula soo qaadeen xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya jamhuuriyadda Soomaaliland iyo jamhuuriyadda Jabuuti, waxayna ka wada hadleen sidii aad loogu sii xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya jamhuuriyadda Soomaaliland iyo jamhuuriyadda Jabuuti. Maxamed Jaamac Awaale, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, Jabuuti.